isku soo baxan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweeyay shir sanadeedka beelaha banaadiriga kaas oo sanadkiiba marka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolkani banaadir iyo sidoo kale qayb ka mid ah beelaha banaadiriga degmooyinka ay degan yihiin waxayna halkaas ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameed iyo u gaar oo ay ka mid yihiin istunka badgalka quraan aqris iyo ciyaar kale sanadkan waxa kala soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maamulka degmada Xamarweyne odayaasha dhaqanka wax garadka iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi Xamarweyne haween ee dhalinyar halkaas ku sugnaa ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameed soo jiitay dadkii halkaas ku sugnaa iyagoo sheegay in ciyaartan ay tahay mid waligood ay soo sameen jireen awowyaashii iyaga ka horeeyay waan idin sheegaa in aan ku jirno sanadkii axad sanadkan sana axad ayaa la dhaa waxaan qabnaa dhoola tus shir ah sida istunka afgooya camal sadtaqaani anagana shir ayaan leenahay oo beelaha banaadiri u khaas ah sana walba mar la qabto taasina waxay tahay waa mid ab iyo isir laga soo ilaa 200 iyo ka badan oo socoto wey barnaamijkan waxa waaye ciyaar dhaqameed oo ay isugu yimaadaan beelaha banaadiriga dhammaan beelaha banaadiriga meel walba ay degan yihiin ama degmooyinka ay ka degan yihiin maamulka gobolka banaadir hadday ahaa lahayd gobollada sida marka baraabo gobollo badan ay ka sameeyaan kismaayo afgooye ciyaartan waxaa loo yaqaanaa ciyaar dhaqameed sanadkii mar dhacdaa shiftaa la dhahaa afgooye oo kale waa laga qabtaa istuunkana waa la dhahaa ciyaartan waxaa waaye ciyaar dhaqameed waaye waxaa isugu soo baxo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaan Sharif Jeeg xildhibaan Khadiija Al-Maqzuumi iyo xildhibaan Maxamuud Jeego waxaan maanta la qabanayaa barnaamij cusub ma aha waa shir dhaqameed ee beelaha banaadiriga qaban jireen abka ab awowgeenaka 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 waxaan ugu soo barbaariyay waa dhaqan soo jireen ah waa la ducaysaa waddanka loo duceeyaa ummadda soomaaliyeed loo duceeyaa dabeesha maxaladaha macluusha gaajada faqriga laga ducaystaa sanad kastaana la qabtaa waxa waana wax taariikh ilaa 1350 sano socotay waaye marka taariikhdana waxay ku soo aadaa maanta annaga aan taagannahay sanadkiiba hal mar aan qabannaa baa saxaafadana way ogtahay wax cusubna maaha laakiin maanta waxaa cusub in ay xildhibaanada ee ku matalo banaadiriga weligooda kama soo qayb gelin sanad dhaqameedyada laakiin in dhaqanka maanta ay ka soo qayb galaan xildhibaanada banaadiriga eena tagaan ilaa iyo waaberi Xamarweyne Xamar Jajab waa ilaahay mahadiisa waaye ummadda banaadirigana waxaan u sheegaynaa in maanta dad u heelan u taagan inay xuquuqdooda iyo in taariikhdeeda marnaba aan la tirtirin dad u taagan inaan nahay maanta oo ku sugannahay degmada Xamarweyne waxaa maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo waa wax taariikhi ah oo sanad walba la sameeyo marka aad iyo aada maanta ugu faraxsanahay inaan maanta ka muuqdo anoo la dabaaldegayo dadkaygii reerada Xamarweyne iyo meel walba banaadiray ka degan yihiin intaas waxaa rabnaa inaan u duceyno dadkeeni dalkeeni insha allah waxaan rajeynaa aad iyo aada dhammaantiin inuu mahadsantiin soo jireen waaye oo muddo dheer socotay oo reer banaadir mar walba sameeyaan sanadkii hal mar maantana ay fursad ii tahay inaan marka koowaad tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan soo jireenka ah waxaa jiri jirtay xoolaqalaa jiro waa la sameeya waa la duceystaa kadibna galabku waxaa lagu yimaadaa waxadaha noocaan oo kaleeta oo degmada meel walba ay ku leeyihiin degmada meel walba ay ku taalo barxad noocaan oo kaleeta oo lasugu yimaadaa farxad gaar ee noo taha annaga haddii aan nahay banaadiri maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho